xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani khadar xuseen cabdi oo eedeymo kala duwan u jeediyay xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa uu xogayuhu sheegay in ay xaqiiqad tahay inuu madaxweynuhu ku fashilmay in uu doorasho qabto waxa kale oo xogayuhu sheegay in aanay jirin duruufihi uu dastuurku madaxweynaha u ogolaaday in muddo kordhin loo sameeyo xogayaha murahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waxaa run ah in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi uu fashilmay inuu ku fashilmay inuu dadka mideeyo inuu ku fashilmay inuu shuruucda dalka ilaaliyo inuu ku fashilmay inuu dalka doorashooyin ka qabto inuu ku fashilmay inuu dalka sumcaddiisii dabada uu ilaaliyo maanta madaxweyne Muuse waqtigii sharciga ahaa ee la doortay waxa uga dhiman wax ku siman 26 ama 26 maalmood waxa kale oo xaqiiqa ah in aanay jirin duruuftii dastuurku fasaxayay ee muddada madaxweynaha loogu kordhinayay kan waa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 83aad farqadiisa shanaad oo kaliya ayaa dastuurka ka hadasha kororsiimada madaxweynaha qodobkaasi waxa uu leeyahay haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada aad halka ay halka shacabiga Soomaaliland ugu fiirsadaan haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha marka muddada xilkoodu dhammaato waxa golaha guurtida waajib ku noqonaya inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo doorashaduna ku qabsoomi karto meel kale oo dastuurkaasi jamhuuriyadda Soomaaliland ku taala oo sheegaysa in madaxweynaha loo kordhin karo oo duruuf kale loogu kordhin karo maanta su'aashay tahay marka qof kasta oo muwaadin inuu isweydiiyo waxa weeye nabadgelyadeenu maanta wacaynkeed nabadgelyadeenu ma xun tahay walaa abaar baan ku jirin walaa roob baan ku jirin walaa masiibaan ku jirin walaa wax kalaan ku jirin qodobka kaliya ee dastuuriga ah ee sharci ka dhigay in madaxweynaha loo kordhiyaa waa inay Soomaaliland aanay amni ahayn marka Muuse maanta kororsiimo doono fariinta uu dunida u diraya waxa weeye Soomaaliland amni maaha iyagaa laga rabaa inay cadeeyaan Soomaaliland inay amni tahay iyo inaanay amni ahayn waana waxa kaliya taa aan ku faano khudbad walow madaxweynaha ku jirta amni baynu nahay isla qodobkii amni baynu nahay in loo adeegsado inaan madaxweynaha doorashadiisii la qaban karin waxay tahay nusqaan weyn oo Soomaaliland dul hoggan doonta taariikhduna ay xusi doonto sharciga madaxweynuhu maalin kasta uu ka hadlayo uu raahdo waan ilaaliyaa waa sharciga marka halkee ku yaala ayay isweydiinaysa haddaan qodobba yar yar oo koobkooban isdul taagno sharcigee madaxweynaha u ogolaanaya inuu isagu isu beddelo mar guddidii doorashada oo ka hadlo xilliga doorashooyinka sida ay u soo kala horeynayaan mar uu isagu noqdo guddidii diiwaangelinta oo ka hadlo xidhiidhka ka dhexeeya guddida diiwaangelinta iyo xisbiyadu sida uu noqonayo iyo waxa uu yahay shalay waxa uu madaxweynuhu yiri 28-ka bishan xisbigii soo gudbin waaya waxa laga rabo wuxuu ka hadhayaa doorashada su'aashay isweydiintani waxay tahay deadline-kaasi sharci halkee buu ku yaalaa ilaa madaxweynihii isagaaba la sharci baan ilaaliyaa hadday run tahay sharci buu ilaaliyaa halkee buu deadline-kaasi ku yaalaa qodobkee baa sheegaya halkee buu ku qoray warqadaas ay u sheegaya halkay taala madaxweynuhu ma isaga guddidii diiwaangelinta noqday sidii riwaayadii haddana waa ay kan ma isaga maxkamadihii noqday ma isaga baarlamaankii noqday ma isaga hay'adihii dawladda oo dhan noqday oo doonaya maalinba inuu mid matalo guddida diiwaangelinta iyo guddida kale ee doorashooyinka waa laba guddi oo qaran oo jira oo aanu aqoonsanahay wada shaqeynina ay naga dhaxayso horena ay nooga soo dhaxaysay haddana ay naga dhaxayn doonto waxa la yaalo wixii sharci ah ee guddiyadaasi ay nooga baahdaan aan wada shaqeynta leenahay haddii guddida doorashooyinka yihiin iyo haddii guddida diiwaangelinta yihiinba waa guddiyo aanu ku kalsoonahay inaanu la shaqeyno madaxweynuhu waxa soo baxaysa inuu hay'adihii madaxa ama hay'adihii qaranka ee kala madax banaanaa aad moodo inuu doonayo isagu inuu awoodihiisii oo dhan u qaato
maanta masiibada ugu weyn ee wadankeena ka jirta waxa weeye waa hadalkaas aan loo meel dayin ee madaxweynuhu uu golo kasta la taagan yahay sharciyigii Soomaaliland ee shacabigii Soomaaliland dhamaantii la wada yaaban yihiin ee sida uu isagu madaxweynuhu ino sheegay hatta hooyadii dhashay ay la yaaban tahay oo ay waano ka seesay sidoo ino sheegay markii uu ku sii socday boorama inkastoo waanadaasi waxa 40 saacadood ka yar ay ku expire garowday oo aanu ku dhaqmin madaxweynuhu waxa hubaal ah in maanta madaxweynaha waqtigiisu dhamaanaya uu tagi doono oo aanu waddankan xoog iyo cagajugleyn ku haysan karin laakiin su'aashay isweydiintii waxay tahay waddan noocee buu ka tagayaa Muuse markuu inaga tago waxa uu ka tagayaa waddan qaybsan oo qabyaaladu biyo dhigtay oo siyaasadihiisuna ay sabab u ahaayeen in waddanku sidaas u qaybsamo waxa uu ka tagayaa waddan xadiga iyo ku taqrifalka awoodda dawladeed uu noqday caadi waxa uu ka tagayaa waddan xurriyadul qowlkii dagaal lagu la jiro oo TV-yadii madaxa banaana maalinba keela doono la iska xiraayo waxa run ah in aan Soomaaliland hay'adaha dawliga ahi dhisnayn haddii dhisan yihiin ma suurta gashayn in madaxweynaha oo gudoomiyihii maxkamadda sare dhinaciisa fadhiyo oo waxyaabo aan sharciyiga waafaqsanayn yiraahdo tusaale ahaan oo isagu sheego doorashooyinku sida uu soo kala horeeyaan oo xeer iyo qaanuun siiyay toona aanu jirin waxa kala hubantaa in aan shuruucdeenu qabiye badani ay ku jirto waxay Soomaaliland Soomaaliyada aynu haaraamno iyo wadamo badan oo kale oo geeskaaba kaga duwanayd dhaqan siyaasadeed oo soo jiray ilaa iyo waqtigii in ciigaal oo aha dhaqan wada hadal iyo meel isugu imaansho iyo isu tanaasul waxa uu madaxweyne Muuse ka tagayaa dhaqankaas oo uu isagu gowracay oo aan ahayn dhaqan maanta Soomaaliland siyaasadeeda ka jira maanta waxay noo jooga madaxweyne xilligiisi gabagabey yahay oo haddana aan cidna maqlayn oo aan dhageysanaynin waxana taariikhda u gali doonta inuu noqdo madaxweynihii baabiyay dhaqan siyaasadeedka Soomaaliland ay ku soo caanamaashay jiritaankeedana wax farabadan ka geystay waxaan ku soo gabagabeynayaa hadal kaftana oo aan doonayo inaan odayaasha ururada ku jiraado waxa jiray barinin nin aanu wanaag farabadan ku ogeyn aad u amaanay oo amaan farabadan oo aanu u qalmin ku amaanay markaas la yiri war bari ayuu sidiisi ku noqon doonaaye maad ka deysid oo amaanta aad ka yareysid maalmo kadib ayaa ninku ilaa waa ninkii uu ninkii aad ugu gafay oo wax aanu ka filahaynin uu ku sameeyay waa la weydiiyo waxa la yiri hebel ka waran waxa uu yiri war hebel wuxuu wixiisi ayuu ku noqday waxa la yiri markaas ragga waaweyn ee ururada wada odayga si fiican baa u taqaanaan bariina way dambaysaa hadalkiina bari baan idin leeyahay wax u dhigtaa oo amaanta amaanaysaan yaraysta oo mahadsantihiin wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh